guushiyo walaaga hoseedka qoto muujo higsiga wax kasto hagaagsan alfaahidiisa haysa alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan ee waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer bandhigga carwada jaamacadaha kala duwan ee maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha ku soo bandhigay tayada aqooneed ee u diyaariyeen ardayda soo galaysa jaamacadaasi waxaana jaamacadda Alfa bixisa culuumta kala duwan ee jaamacadeed qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin caafimaadka ICT-ga horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale culuumo kale ay halkaas ugu soo gudbisay ardayda sanadkan tayada aqooneed ee u diyaarisay iyo sidoo kale agabka ay wax ku baran doonaan madaxweynaha jaamacadda Alfa Professor Cabdiqani Ibrahim Xasan madaxweyne ku xigeenka jaamacaddaas iyo sidoo kale xubna ka mid ah ardayda ayaana waxay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada waxbarasho ee jaamacaddani Alfa iyagoona ugu baaqay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiyada sare inay mustaqbalkooda waxbarasho ku aaminaan jaamacadda Alfa waxaa ka socda jaamacadda Alfa University farcada magaalada Burco waxaan maanta halkan ka qayb qaadanayaa carwooyinka jaamacadaha ee lagu qabtay Burco ee runtii jaamacadda Alfa waxay bixisaa kulliyado fara badan oo ugu horeeya health science ama caafimaadka oo tusaale ahaan ka bixinay midwifery-ga nursing-ka laboratory-ga nutrition-ka sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kulliyadaha social science-ka oo diploma services ka mid yahay human resource management-ka accounting-ka sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kulliyadaha ICT-ga ama informatics-ka runtii waxaan jaamacadda kale kaga duwanahay xagga practical-ka oo xiriir la leenahay hospitaalka guud ee gobolka marka ardayda inta badan practical-kan assessment ku sameynaa oo ku dabagalnaa runtii iyo sidoo kalena waxaan yaala qalabyadii kala duwan ee laboratory-ga haday noqoto sheybaarka oo dhammaystiran marka runtii aad baan soo dhaweynayaa madaxda sare ka socota higher education iyo wasaaradda waxbarashada labadaba horta sharaf weyn bay noo tahay annagu haddaanu nahay waxa weeye baada jaamacadda Alfa markaan leenahay baada jaamacadda Alfa waxaan ka wadnaa annagu waxaan nahay compass-ka ama qaybta ku taala magaalada Burco laakiinse waxaanu matalaynaa oon ku hadlaynaa afkoogii oo hawshoodii wadnaa jaamacadayga xarunta Hargeysa iyo xarunta waxa weeyaan xarunta ku leenahay Berbera intaa marka laga tago laamaha dunida ku leenayna waa matalnaa waxaan ka warramaynaa sheegaynaa waxa weeyaan gobolkan laba waxbarasho oo ku soo kordhinay heerka master-ta oo ku soo kordhinay iyo heerka degree-ga haddaan ka waranno heerka degree-ga kulliyadaha aan bixinno dhan waa kulliyadaha kaga duwanahay gobolka waayo waxaan samaynaa inaan qiimeyno baahida gobolka waxa loo qabo tusaale ahaan hadda waxaan soo saarayna oo ka soo baxay jaamacaddan arday midwifery oo baahida gobolka daboolaysa kuwa nursing oo daboolaya kuwa human resource way fara badan yihiin marka la eego waxaan filayaa waana baajkii labada jaamacaddan soo saartay ee degree-ga koley waxa weeyaan hadda waxaan la hadlaynaa waxa weeyaan dhalinyarta gobolka Togdheer ee sagadari ka soo baxaysa waxaan leenahay waxbarasho tayo leh oo la hubo iyo nidaam jaamacadood oo la hubo ayaydu ku baaqeen baha jaamacadaha Alfa oo dhan ee Hargeysa iyo Berbera iyo annaguba annagoo ku hadlaynaa sharaf weyn weyn noo tahay inaan idinku marti qaadno maalmaha socdaan nagala soo qayb gashaan runtii jaamacaddayda Alfa waa jaamacad ardaydeeda baiska ka soo dhista waxay leedahay gudoomiye aada u daacada iyo diin runtii kor u qaaday semester 1 baa laga bilaabaa practical-ka runtii qofkii isagoo uu yar dhiganayay haddana waxay ahayd tolay waxyaabo fara badan qaban karaa bulshadiisu caawin karaa meel kasta waa anigu waxaan ahay 2 years ganayay haddana tolay haddana hadda sare waxaan ku kalsoonahay inuu waxyaabo fara badan bulshadeedu u qabanayo waliba dhameystiran marka dhamaan ardayda ka soo baxday gobolka waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan jaamacadda Alfa University insha Allah hilka guushiyo walaaga hoseedka qoto muujo higsiga wax kasto hagaagsan alfaahidiisa haysa hamiga hindisaha samanta hilka hoobanta dhowrsan hayinka bulshadeena deeqay xarac ahodanimo abuuray hubaal waa alfa tiraaca kobcintii aqoontay kor u qaaday kor u qaadisteedii kuwii kan ku saarnaa kulligood aqoon bay saa u koobayaano alfa ay ka kaafiday alfa alfa yeelo baratama kaalmaha adduunku iyo inta kowkan joogaba kowbay ka tahayo koobkii aqoontay kor u qaaday iyaduye alfa alfa yeelo baratama jahligii tubnaaye sida tiirka taagnaa tuurnee banaanada iyadaa tallaasho tirtirtoo dhammayso welina aan ka tegine alfa alfa yeelo baratama waxaad ka mid tahay ardayda jaacadda alfa adeegyada waxbarashada jaacadda alfa ay siiso ardayda waxaad ka tilmaami kartaa wallahi anaga aad baan loogu shaqeeyaa anigu khaasatan waxaan ka tarjumayaa businesska soomaaha kulliyadeeda maasha allah lagama sheekin karayo aad baan u fiicanay macalimiin wax kastaan ku kalsoonahay jaamacadeeda kaalay adda doonaysa waxbarasho tayo leh geesiyaal aqoon loo dhakhaatiir xibaamiya gob barasho dheer oo guuluhu ku manaystay sabo haybad iyo hanaan lambalay higsiga naftaadi iyo halkaad raadinaysa iyo dariiqaaga guushaa ku tusinaysa xilinka tooska halka ay joogaan jaamacaddayda weeyaan
isku soo wada xoriyatan iyo markii la aasaasay jaamacadda Alfa Farii ee magaalada Buruxo ayaa waxay ku soo kordhisay gobolka Togdheer tii aqoonta oo sareysa iyadoo ay ka qalin jabiyeen dufcada kala duwan wa Khalid Bakayle fogaanka raga xorta ee Star TV Buruxo.